nimcooyinka ugu waaweyn ee ilaahay bini aadamkiisa ku manaysta waa ubadka ubadka haddii aan qorsho loo dhigin isla markaana intaa yaryar yihiin aan lagu barbaarin diinteenna islaamka waxay noqon doonaan xujo ku ogan waalidka waalidka qurbaha jooga waalid adiga waajib weyn ayaa kaasii saaran inaad ilmahageer ku barbaariso barashada diinteenna islaamka xifdisiisa qur-aanka kariimka jeclaysiisana diinteenna suuban si uu u badbaado if y aakhiro haddii aada u baahan tahay maclin sidaa ardaygaaga kugu sameeya kuguna barbaariya diinteenna islaamka waxaan kuwa ayaa dugsiga daaruluqmaan qur-aan online ooay wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeeldhaarula fidinta diinteenna islaamka ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya diinteenna suuban waxyaabaha lagu dhiganaya dugsiga waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada hegaadda afka carabida برشدة خد كعرب ده هي ولي ببرشدة تجويد كقرآن الكريم كان يدو أردي ذا لورا إنه يو لقدة عرب ده هي ولي بتفسير كقرآن الكريم كان والي بشن وحل قادنا يا أردي كوبن دوسي جنا يا كوفرن أفريقيا لباتنك الساعة ذي تضبط المعلومات أسبوعا xitaa dugsiga waxaa diyaar laha oo wax ka dhiganaya waalidinta qudhigooda wixii faahfaahina haatan waxaad ka weydiinaysaa teleefanada shaashada kaaga muuqda balanteena waa inaynu hadda la xidhino dugsiga daaruluqmaan quraan ullh